بتاع كاليجي، كاليجي مين باي ذا واي مي هو حد عاي وح او لغن حو او قفل بو كان حو مسلمه لكن دات كايغو لبا ما دم فهم سيسمه وحان محي ودعين ايو محا كدم بي اوكي وحان محي ودعي كران ومصيبه شيطان ما قفكو مغيسيين كرو حالقه يا وقفك انه سن ماركتي مركز مرحله او كجرو اي سن هين مرحله صله انه قفك عبسن يحي انه دروغ عبسن يحي انه والن يحي انه مارت مير قبو انه مارت مارت قفك مسير سن يحي سومالي waxaa sunan ismu wiidis sheeri ku qabataa nab wasi gudbisa maxamed abdullah aadan ku u baahanahay caawa one of the youngest somali history oo soo maro magacna ilaahay ka sokow garab ugu siiyay inaan noqdo two times complete entertainer caawa ku jiro walaalkii aan jeclahay waxaan rabaa markii inaan idiin sheego wadaad fiir ruquuqi ah qeyr allah siiyo عبد الشيخ عبد الناصر ان لي راد مغيسا وا وا مر ولبا اي غويا وداد كاس لكن وان دغيس عبدنا عبد وداد شي خوي واي انا وا عبد الله وكو باهنا كبخين ايا و خو يري دد كيغيو ما لو كهلا اي قدر كدمرك مدح مسكحدا و خو يري اديغو هلي كرا هل كنين انو داودا دا نقدا انا كفانتيد اي انا قرستيد وا لغا فيعنيا قف البؤو بنا آدنا وحنو سنكرا أنيغا حنو سنكرو أديغا حنو سنكرو نفتان إلها قنت إلها قوي قف البؤو ميلاك بيركا لعنكرتا ودنها لعنكرتا لغها لعنكرتا إندها لعنكرتا لمركا لعنكرتا لكن وحلو بهاي إسلام كون إيقليهن إنا دداشي أوكي عدوك لمركا سو ما عالدو واي قرستا أما استريس ها هادو أما دبرشر ها هادو أما بانيك أتاك ها هادو ama mid kale ha ahaado maraykanka waa la joogaa takhaatiir badanaa jirtaa tusaale ahaan oo kale waxay yiraahdaan psychiatric wuxuu sameeyaa isaga dadkana hadal uu ku daaweeyaa daawana wuu u qoraa annaga soomaali ahaan laba maada ma qabno walaalihii iyo muslimiinta ahaayo takhaatiirta caruurtana ma qabno waa la shaqeeyay hooyadii dhalaanka oo fara ku tiris waaye iyo takhaatiirta dhimirka sida doctor xabeeb awjeedina umaleyn hadda aniga been sheegayo doctor xabeeb maamul baa lagu soo celinaya ajri xasanad allah ka sii hoos oo wado hool fiican waaye maanta maalinaan helno doctor xabeeb heli doona insha allah biidni allah alkariim hool fiican oo noo haya laakiin waxaa jira takhaatiir kale oo hayana hadalka wax ku daaweysa shrink psychologist way ayan hadal wax ku daaweeyaan qofka bini'aadanka uu isla hadli karaa ana isla hadli karo waxaa laga yaabaa xoolo badan inaan leeyahay xoolihii inayga dhumeen oo xiriirka aniga ilaahay naga dhexeeyay uusan fiicnayn oo iimaan muga aana lahayn waa isla hadli karaa dad waxaa jiri jiray soomaali baag qixi aan xasuustaa dhalinyarada dhihi jira buufsaa ku dhacay waa baxay waa lasoo celiyey wadan kaloo rabo inuu iska dhiibo reerkii walaashiis waxay tiri intaasoo $1,000 ku siiyey diyadaadii waaye iyo karfantaadii lacag kale ma haysto ninka wuu isla hadla waa lasoo celiyey ana mi fahmi kartin marka waxyaabo waxaa jirta hadal lagu daaweyn karo iyo waxyaabo daawo loo qoray qofka wuxuu kale soomaalida ay jaahilnimo naga tahay ma aqaano ilaa haddana aan daawo u lahay waxaa arkaysaa cudurradan dhimirka waxaa u badan dumarka tusaale ahaan walaalihii hadan soo qaato waxaa maqlaysa meeqa maraa maqashay gabadhan umushaa lagu maray fiiri gabadhan umushaa lagu maray gabadhu umul maa lagu mari kara anaa la imaraa saddex habeeni saddex maalmood haddaan soo jeedo qof 9 bilood ilmo lagu beeraayo oo dhimidigina u seexanay 9 bilood ilmo ku siday oo markay 5 bilood noqotay culays fuulayo oo midig aan u seexan karin oo dhabadhabar aan u seexan karin oo bidix aan u seexan karin oo xaraxawad aan u seexan karin oo hurdada ku yartahay oo habeenkii ilma subaxiina alasay inta ka kacday ilma maaragtay qubeynaysa u magciiseynaysa iskuul qaar ugu geysa dars u direysa kuwa kale markay soo noqdaan hurdo aan helin nasiina aan helin vitamiina aan helin cunto fiican oo isku dheelitirna aan helin miyuusan waalanayn waa fikri kartaa ummadeeda marka waxaa weyaabo badan ayaa jira oo naga hoos baxsan annaga haddii aan nahay soomaali ma qabno takhaatiirta caruurta ma qabno takhaatiirta dhimirka inta aan ka ahayn doctor xabeeb iyo hal nin kale arkay intaasaan jiraa dhowr meeqasan aan jiraa nin weynaah
دكتور حبيب ما معنو بلوسو علين اجي راح سنه لك سهول في انو قبناي تقاتير تاع سايكولوجيست كوان هذا او شرينك اد هان مريكن كوكل يهود كلا استعمال نيو اون كوارك دات كي لا حلان ما قبنو حدان قبننا ويل ناون مع معناها تريك او بوبولار مع بركه وحان ليا هوتو محمد عبد الله ربع انا سو قبطو بورتنميو هدا اركتين قف wax ka duwan dadkii intiisa kale ee afkiisa ka soo baxay waxa laga yaabo qofku inuu xanuunsan yahay ilaah subhanahu wa ta'ala laakin adinku inaad share ku qabannina oo aad si faafinina taas ayaa codsanaya waxa la mid tahay ninkii nin baa masaajid ku xaaray kii yimid oo u shala dhaco masaajidka dhan najaasi ayaa la mid tahay anuu tan qabo waa taas waxaa kala ogaanaysiin umadeeday aniga artista Soomaaliya dadka dhan joogan ka sameeyay madaxweynaha ma dhaafay laakiin limidan leh wax laga naxayo ama cisigiisa ama qofka sharafkiisa wax u dhimaayo ma aha inaad sheegtid adigana inaad sheegtid ma aniga inaad sheega ma inaad ogaatiin qofka kan ma seerahayo ma seerka naftiisa jirrawa ma dhimarka uu la'yahay ma wax buu cabay ma la sixray you never know marka waxaan idin leeyahay walaalahi muslimiinta ayo hal ceeb hadaa asturtid 18 la astura mid xigta umadeedu waxaan la yaabay xumaatada suracsan oo yar iyo weyn isku raacsan oo isku diraayaan warheeda qof muslimina marka aartid ceebtiisa waa la qariyaa ee lama sheego si ilaahi taala u qariyo umadda meesti maxamed abdullah ali one more time mukujeeda hadaan ku soo qabanaya intaas afeef iyo xigeheeda iyo horudhac ee aqyaarta sharafta la waxaan idin leeyahay mid kale waa idin raacsanaa Allah subhanahu wa ta'ala ayaa wuxuu leeyahay qofku muslimka ee cisigiisa iyo sharafkiisa meelan saaray ogow rasuulka allana waa uu ka deeriyay in laga sheekeeyo in la sheego ceebaha muslimiinta haddana rasuulka alla wuxuu yiri ninkii naagtiisa waxay gogosha ku dhex maray ka sheekeeyo rasuulka allah dhahay nabadgelyo naxariisadiisa saacad waa dameer dameer kale ku fuulay suuqa dhexdiis gabadhuna anay la mid tahay aan jeclahay markaa qiyaarta sharafta waxaan idinka codsanayaa horta inaad ku xumaan kartiin inaad ku xumaan kartiin waxa kan oo maaragtay cultural shock oo ka baxsan dhaqankii adin kana aad sheer ku qabanina wallahi adiga ku anfacaysa birti ku qabsan karta inaad ogtahay hadii maanto dhannin ba maan walbu xukuum mashquul jiray mana ya plus mana sooro maan walbu xukuum mashquul jiray haween walbu xukuum mashquul jiray gabar maskiina oo Soomaaliyeed ceebaheeda illa markii dambe la keen xaaskiisa markuu haddaad muslimiinta ka daba shaqaysid waa laga daba shaqayn sheer hadda ku qabatina qayb ba ka taa maantaas hadda idin leeyah ama maqla ama ka saa islaam kuna maba ogolo culimada waa ka deerisay rasuulka allah wuu ka deeri maxamed abdullah cali aaw ku aaw internetka ma ka go'ay aqyaarta marka waxaan rabaa laba qofood oo walaalihi oo dadka iyaga wacyi gelin isii gudbiso saddex habeen saddex maamood waa iska taqaan anaga marka iskuul kala furo marka iskuul kala furo dadka dhan waa wada kala hayaan kala hada saamaartay qofal bisraaqad buu raadinayaa waxaan u naxsanaa aniga naftirkii qof walba aqal leh oo islaam oo insaana markuu arko qof kale ayeebihiisa qof wax kasta ka suurtoodo bini'aadanka wax walba filo wax walba qof aad caafimaad qabi ayaa hadda waalan karo qof hadda aad arkaysa hadda nafta ka bixi kartaa marka wax walba way dhici karaan aw maxamed abdullah cali xasan gowda xasan aan soo qabanaa xasan oo xasan suuqbal حسن او عم شو قبت حسن اوكي حسن فر بالك هذا فر حسن الدين حتى هلو الدين حسن السلام عليكم حسن عليكم السلام حسن او waxaan ka hadlayay adigana waxaa tahay nin muddo badan ku soo jiray xiriirka kubadda cagta wax badanna umadayada u qabtay walaalkaygii aniga adiga
isku reer baan nahay, macnaha hal qoys aan ka wada imaano, waxaan ka wadaa artiga, isboortiga, entertainmentiga Soomaaliyeed waa mid. Xasan Gowd wuxuu ummadda iyada waxaa arkaysaa qof wax laga naxa sameeyo ama wax aan dadki ku cusub, maalin wax cusub soo baxo. Anigu waxaan la hadlayay dadka sheerka ku qabta iyo dadka sii faafiyo. Adigu Xasan, oo maxaad dhihi lahayd dadka iyaga? Asalaamu calaykum, waan ku salaamay Cabdixakiin saaxiibkayga qaaliga aniga oo warto nin aad iyo aad aan u jeclahay walaaltinimo iyo ilaahay dartiis aan u jeclahay tahay. Nin waxaa tahay qalbi wanaagsan, nin qalbi wanaagsan. Dadka waxaan rabaa hortaas inaan u sheego. Midda labaad, waxaan rabaa inaan dhammaan salaamo inta ku fiirsanaysa axsaabtaada kulligood magacyadooda ma ka gaara, laakiin waa wada salaama. Niyo wallaahi waa calool xumo waxa socdo labadan beri meesha ka socdo. Dabcan aniga waxyaaba badanaan Facebook Live u isticmaalaa oo ay ka mid yihiin waxa aan sameeyo oon ku baromood garay oo sportiga iyo arrimaha samafalka iyo maarkino tabarucaadka ilmaha agoonta markaan magaalada Muqdisho tagay iyo Soomaaliya. Niyo Facebook sometimes waxaa ku qabanayso markaad aragtid waxa ka socdo iyo waxa aad rabtid wanaag inaad ka samayso, wallahi inaad iska dhileyd garaysid oo iska dhaafsid. Laakiin mararka qaarkood waxaa ku fikiraysaa in dadka bini-aadanka horto Ilaahay abuurtay inuu og yahay inay xumaantaas ay sameynooyaan oo haddana u naxariisanooyo oo business siinooyo, lacag siinooyo, caafimaad siinooyo, ayagoo weliba dambaabooyo oo dhib geysanooyo oo ummaddii rafaadmooyo oo laga yaabo dad inay dilayaan. Oo marka mararka qaarkood in laga hadlo wixii si positive way fiican tahay, dadka laga wacyigeliyo waxyaabaha samaynaysaan in layska dhaafo inay fiican tahay. Facebook-ga waxaan rabaa dadka inaa u sheega dhammaan xisaabtaada iyo intana daawan doonta intana fiirsanayso in uu yahay TV oo kale. Everybody wuxuu leeyahay channel, weli waa ka faasisan yahay. Soomaali kuwa jooga hadda waana daawanayaanmeelwalbasoo wadaa. Yani waxaan ka wadaa TV-ga wuxuu leeyahay, broadcasting wuxuu leeyahay sembri channel badan. Channeladaasna waxaa ku jira mid waxbarashada ka hadlo, mid sportiga ka hadlo, mid newska ka hadlo, mid arrimo xun ka hadlo oo waxyaabaha xun oo dadka hadda Facebook Soomaalida isticmaalaan oo dhaqan xumada ah kuwa ka hadlaa jiro, kuwa la bangareeyey oo waddanka Mareykanka aan joogna aan laga fiirsanaa jiro janaalo oo lacag intaa dhiibta paper view ah oo ma rabo inaan sheego, laakiin janaalo xunaa jiro. Marka haddii adiga aad dhaahdid janaaladan optionka adaa iskale, marka gurigaada markaad fadhisid oo qofna uusan kula joogin oo adiga Ilaahay keliya aad tihiin, option waxaa haysataa inaad paper view $5 bixisatid oo janaalo xun oo niman iyo naago waxun sameynaa aad fiirsan kartid, iyo inaad CNN fiirsatid, inaad ESPN fiirsatid, in yacni aad fiirsatid janaalada ma arkin xayawaanaadka hadlayo, in yacni xumaan usoo gala Facebook inuu maanta familkiisa ku jaaifeeyo, in yacni qabiil uu ku caayo, in waxyaaba dadka lagu booli gareeya, dad badanaa Facebook-ga lagu caayaa oo maanta aan soo geli karin oo cabsanaya waxba aan galabsan oo sas la geliyay oo depression ku dhacay oo rafaad ku dhacay. Marka dadka waxaan rabaa horta arrintaa kala dardaarmaysa inaan sii xoojiyo, waa waxyaabaha aad sheer garaynaysiin, waxyaabaha aad kumanti garaynaysiin. Haddii aad la samaysid inaad qayb ka tahay qofka sameynaya adiga, adaa ka dembi badan, dembi badan tahay aniga adoon saaxiib ila inaan soo sheer garaysay qofkaas kale.
انا سؤال فوق ابو حسن. حسن جوده حسن ميا. انا سؤال ابو حسن أو. حسن الو حسن حسن أو. جوده مين مغشاه؟ انا سؤال قواعدية وحاش وحاره بدوينان مش دوينان وحاره انا مش حريرك سبورت كريبتو ماركتينج فيفا. اوكي حسن جوده وحو وكل شغل لي حريرك سبورت كبده عكسها كريبتو ماركتينج فيفا ولكن هذا هو جعل وما سنت سؤال شان قبا وحيت الله بس سؤال ودان كل قاعده ولا انا جا حنوصنك عذرك لمرك اللي يراهدو الله حنوصنك الهي سبحانه وتعالى اي كحرنت هاي يا اديك الدلال كذا اني وحان قبا دد بدن او حنوسن او سوماليات اني قرصنايان دد كم مرك ديبرشر اجرو ستريس اجرو بانك اتاك اجرو وحا كلو جرو عذرو كلو او ديمركا ايا جيران دد كهلا كان جوغان نصيبي بليهيم بو رج او معناها وحان او كشقال او تقاتير او علم نفس كشقاله لكن اني وحان قبا qofku ma ogid marxaladda uu ku sugan yahay markaas waxaa laga yaabaa qofku inuu xanuunsan yahay laakiin adiga aa u aragtid qof caafimaad qaba oo socdo inuu yahay ama waxaa laga yaabaa qorka inuu markaas wax ku kalifeen ama ha ahaada shaydaan ama ha ahaada maseer ama balaayo kale ha ahaato ama daroogo ha isticmaalo oo waxaas iyo wax kale ha ku kalifaan laakiin aniga waxaan qabaa haddii cudurka dhimirkiiya dadkiisa iyo ehelkiisa iyo qofka asaga buu isfahmi karaa inuu takhtar raadsado dhakhaatiir badanaa jirto ama yurub ha joogo ama maraykanka ha joogo oo maaragta waxa kan daawaynayo waxaa laga yaabaa asaga dhanba inuu qofkaas ku xiran yahay in la jiifiyo waxubaa anigaa takhtarkayga wuxuu ugu yiri goodax adigana waa og tahay ciyaartooya tahay oo caafimaadka shaqo ku leedahay iyo inaa maskaxda jiska iyo jirka aad dhistaan hurdo badanaa u baahan tahay qofka hadduusan hurdo badan helin caafimaad uusan helin cunto isku dheelantirin uusan helin stress ku dhaco wax la'aan ku dhacdo wuu isla hadli karaa qofka bini'aadanka laakiin anigu waxaan qabaa dadka iyagu inuu xasan ka go-aan u malaynaya dadka sheergaraynaya qofkaas aan ogeyn marxaladiisa isla markaasna eebihiisa faafinayo waxaa laga yaabaa qofkan berito qaladka uu ku dhacay inuu ilaahay u toobad keeno dadka uu ka sameeyena uu weydiisto raaligel inuu cafiyaan laakiin adiga haddaad sii faafisid oo qofkii hadda wiilkiia la faafinaya aada ugu xumaaday wejigiisa yaa yaqaana ani ma aqaana ma aqoon adna ma aqoon maba rabo inaan arko su-aasha meesha taagana waxay tahay mar haddii aad aragtid wax kan inay yihiin wax fool xun oo dadkiina ay ka naxayaan isla mar ahaantaasna qofkaas nabarka ku dhacay inaan la sii faafin hal qof kalaan soo qabanayaa maxamed okay maxamed aan soo qabtay maxamed cabdullahi intuu ka baxay ma ka go-ay maxamed cabdullahi okay maxamed kuma soo qaban karo walaal taal ahaaw baal kuma daarno hal gabar oo soomaaliyeedan rabaa oo gabar haddaa iidina weydiinaysay marka walaalayaal waxaan ogaatiin mar walbo iyo goor walbo ceebaha islaamka inaan la ilaaliyo ma ogid qofkaas wuxuu ku sugan yahay ma ogid aniga hata waxaan ku suganahay ma ogid adiga waxaa ku sugan tahay ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadkan haya aniguna waxaan aaminsanahaybo qofku inuu ama shaydaan ku kalifay ama shaydaan inuu ku kalifay ama inuu wax kale uu isticmaalay ama uu qofkan qabo cudurka dhimirka marka waxaan idinka codsanayaa ilaaha idinku dhaarshay ummadaydiyay ilaaha idinku dhaarshay gabaraan dhalay ha i dhibayso hal gabaraan dhalay maasha allah ha i dhibayso raal ahaada marka waxaan idinka codsanayaa inaad maarata u duceysaan oo aad ceebaha qofkaasitana aada faafinin intaasaan idinka codsanaa waa islaannimo waa okay qaali okay qaaliyan soo qabanayaa hilaal xaj hilaal xaj kuusoo noqonaa walaal okay okay salaamu calaykum salaamu calaykum biya
قال سواك سلام ولال سو دبو قال لي وحان ربا لو ما ادنا كدح دي جبر كلو ولا شينا ايدنا وريا كو جرتو ولال عرنتان ان كهدلي قفك انو او باهنان كره دو حنوسيا تقاتير انو راتسدو وحان ربا سو اركتا هورتا لبدا فكران كينا هدا ان horta walaalkeyow labada fikir waxa u maleynaya inay tahay inay Soomaalidu ku tahay wax oo culture dhaqan anaga leenahay Soomaali aanahay waxaan caalamka ay ka dhacaan oo maalin walba dhaca waxyaabahan oo kale way jiraan dumar ka hadlo laakiin anaga culture aan leenahay Soomaali aanahay dhaqan aan leenahay diin aan leenahay waxyaabuhu waxay nagu tahay way aad ay noogu adag tahay abkeena ka soo baxda dumar ahaan cultural shock way ha cultural shock aan ugu noqonaysa culture ahaan culturekeena islama shaqeynaysa in aan waxaas la soo hor istaagno maxaa la yiraahdaa and even if way dhici kartaa inay sheekadan run tahay way dhici kartaa inay been tahay oo ay gabadha mental ahaan dhibaato u gaarsiisan tahay oo mental ahaan ay sick tahay ama ay xanuunsan tahay cause of qof dumar oo Soomaaliyeed ah aniga ani ahaanteeda iska soo qabanayo haddii ay dhacdo inaan arko waxyaabahaas ay wax la mid ah ilaahay diin aan leenahay wuxuu yiri ilaahay diinteenu wuxuu nagu waajib yeelay ama sunnah ama waajib aan noqoto labadaba mid ay tahay kolayto ilaahay wuxuu nagu waajib yeelay inaan isku ceebta isku asturno sax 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 oo niraahno waxaa la dhahay dharba isku tihiin labada qof marka isqabaan waxaa la ilaahay wuxuu iskaga dhigay dharba isku tihiin yiri ilaahay sax in waxa isku nahay dharaa isku nahay ma ahayn in walaashay intay meel soo istaagto public ah ee ka tiraahdo maxaa la yiraahdaa in saasa dhacday way dhici kartaa shaydaan uu qaadi kara wiilkaas islaameed maxaa la yiraahdaa laakiin ayadu qofku wax lagu sameeynaa ayada ma ahan inay waxay lahayd go'aan ka qaadato ka tagto hadii ay dhacday hadii ay sadicina inay ayada maskixiyan u xanuunsan tahay oo dumarka masayrka ragga Soomaaliyeed ma aaminsan masayrku inuu yahay qayb waalida kamid ah dharku labaatanka dharka uu ku wato bas ay fiirinayaan ee ma fiirinayaan masayrka wuxuu heerka uu gaarsiin karo waa marka keliya uu qofku ku fakari karo waxyaabo badan fiir waxaa lagu leeyahay gabadha nin gubtay maanta ma awoodo ani hadda talcan maada haysta ma awoodo inta qof bili aadana saliid usoo kakarsado afiil baad in saliid qof bili aadana usoo kakarsado aan soo koristaagan ku shubo qofka dumarkaa markuu masiirsan yahay wuu sameeyaa maxaa koos garaynaya marka marxaladaas oo ku jiro markaas waa horta qaali waa kaa dhexgalayaa horta biniaadanka lagu sheegayo hadayna waa ka hadlay runta waaye ragga soomaalida badankiisa ma fahansiisno marxalada ay ku nool yihiin dumarka yaga waa la shaqeeyay hooyadii dhallaanka 11 sano la shaqeynaya hooyadii dhallaanka waa ninkii ugu horreeya soomaaliya waxaa ahay oo u dagaalay cirbada dhiig joojinta gabdhaha marka ay umulayaan ay dhalayaan anyway gabadhu marxalada badan ay soo maraysaa markay uurka leedahay hadayan ka hadlay markay 5 bilood gaarto hurdada u goyneysa midig iyo bidix uma seexan karto dabadhabar uma seexan karto xabad xawad uma seexan karto waxaa laga yaabaa caruur kaloo yaryar inay haysato subaxii alasay ay ka kacdo cilmihii u lubisto kuwa kale markay dugsiga iskuulka soo noqdaan cunto isku dheelitiran inaysan helin hurdo fican inaysan helin farxad inaysan helin markay hadda markay dhashana waxaa lagu leeyahay umusha lagu maray soomaalida ma yaqaaniin badankooda inay gabadhaas u baahneyd waqti in la siiyo waqti in la geliyo caafimaadkeeda laga warqabo waxaasoo dhan waa ogahay waxaan kaa rabaa aawe ma ka baxda walaashay ma ka baxda waa ku jira oo ku maqlaa inuu aada ku maqlaaya rabaa aniga ahaan aniga dabeecadaan leeyahay adigana dabeecadaan leeyahay hadda waxa uma qariya aniga artista soomaaliyeed ahay laba mar waxaa la ii diray anger management class aantu dhibay soonka dabuulisan gacan u qaaday qofka bini'aadanka you don't know marxaladda uu ku sugan yahay fiiri waxaa laga yaabaa dabeecadaha qofka uu leeyahay waxaa laga yaabaa hurdada hadday kugu yaraato inaad flip samaysid mii fahmaysa sax koofee fiiri aniga koofee cabo sigaar laba baakada caba marka hurdada igu yartahay dabeecaddii dhan isbedelayso marka qofka bini'aadanka inay soomaalida horta u ogaadaan qofkan marxaladda uu ku sugan yahay markuu ficilkan sameynayay marxaladu ku jiray maseerka waa waxun qofka hadii dhimirka laga galo waa waxun
دبرشن أفر وحن يعني هذه في تها خوف هذو ما هذو دروغ صعب ووحن لكن هذه إسلام كي وحلاقة جب هي قف كلا مركا عرقت عيبتي سقف كلا إسلام إن هذا الشيء سو إلهي هذا وأسطره وجدت إلهي وحليل قفك هل عيب أسطرة وحو أسطرة لبي تبان عيبات إن قبل حتى توحي تري أماذا أفو هو أفر عنك هاي ستا قرب جوكتا ودريمي كرنا حنونك إلا ده هاي كل يتبان ننك كرنا وحي كو آذاني سوا إنو ننك إذا كدو في صدق إن وحا أرغم قرالة اسمه قرآن ولا ننك وكاد تغي سانو كيالي كانو كيالي قرالة اسمه لك فيسبوك جيدا ولا ننك وكاد تغي هبل كمرة ومرة رانكو شاغي كل تبا نينك نينكاس وغفرق حرتي أيضا نوحي استري سانا كو عرسان كرتها كل تبا نمسكحيا نوحي بسيبه كنقضين اسم اللي هي قف هوي أوفيو نينك إلمها كاعدالي وحو كولي حشمت قوني إلمها فيري إلمي هي وحي قارسيسي دامج قارسيسي نينك دامج قارسيسي باوي عورتا ما إذا كلية ما حان قالي وحان كهدلينا ولا المعاني إذا كلية كما حالله يعني وحان كهدلا وحيا ببضنا وكور رياج جيران waxyaabo badan rag Soomaaliyeed oo isbeddela jiraan ma mashii kartid afka kama gaay aadna mashii kartid ana mashii karo because dhagaa islaamka ayaan ogoleyn ee number 1 Soomaali qabiilada dad fiiri biyar aka dhex galo wiila jiray Soomaaliya gabar qabay ilmo laha degana la yaqaanay xaafadna la degana halkaan uu jooga soo gabar ah oo gabar aad u jidka kaaga hor yimaado asagu ku aqoonsanay oo ku salaamayo oo adiga markaa tiraad weey qof heblaay kuma aqaaniye kuma tahay isku ka sheega isku ka baalki cadeynay oo ku dhahay heblaay hebla ah hebel hebla ah maya horta fiirhe qaali ma aha ina fiir ina sheegdo ma aha ficilan micnaha waxaan diidanahay aniga hadalkii kugu socdaa horta waxaan diidanahay hadii aad aragtid anoo qaawan oo jidka maraay waxma iga duubay ماي وين اي عيب قري سيد واي سي انا غير كو عيب قريو مسلام كساس كليه ميشان كي مانا وحي تا ما او كليه ولا شيء غبدان او كليه ما ها وعارك دد او وحياب خن شركو قبنا دد وحاج جوغان فيسبوك وفرنيا او قبائل دن عينايان او لا دغيسنايو او 29300 او فيو او مرايو او ددك اي كو فرحسين شيخ أم ولادك شيخ عبد الناصر هنا مركز سكران سكون سكارين وين كي سكارين ولا في بقول إن سكارنا لقيا بقول إن سكارنا لقيا ممكن وحنا كودا إن يعني أبسد وح وها وح واي والله أنا داون إن ده الله يتر مرة برا إن أنا داوضو تد كان كم قلنا ما نرمو ما نداون دونه بيكوس قلبي بين عادن كا وسيبا بقايا وح في معناها قف ولا الكا اللي haddii aad ku sii magciisiisid wax fiican maanigan waxaan qabaa u dagaalamay waxa waaye walaal inaan la sheer gareynin hadda wax uu aragtid fukaasna calaanatid oo waansid oo tira warheedna waxa kan islaanimo ma aha dad wada dhashaanahay waxa kan wax fiican ma aha wada fiican aad jirto ninkii naagta ay ku kala tagaan qof hadda is haysiin wada kala ku qol mar kartaan qoysas dhan inaan la caynin shiiq shariif ay leeyihiin waxaan kala fogaaynaa waxaaba soo kala waay ina adiga been ka sheegay rags Minneapolis aan deganahay aniga abaay program dhanaan ka sameeyay rag waaweyn oo magac leh qaar madax ee qaar lacag haystaan oo gabdho yar riis telefoonada ku wataan if the fucking day aan la dagaala oo waxaan dhawriyada miyada gabar dhalin war miyaysan khula dhalin rag sig aha jooda marka ina afkan ka maagaaya ma dhigi karo oo ku soo celcelin karo magacyadoodu waa aqaanaa laakiin inta aad toqor hadar wixii asii dhabaqaya mi faanta maya in loo camira ma ahan dadkaas oo kaleeto in loo camira ma ahan waa in loo sheega waa in marka labaad la dagaashaa been ma arin guud laga hadlaa oo la wacyi geliya dadka noocaas marka waa maasantiin guud ahaan dii Soomaaliyeed waxa mooda meel waxa mooda gabdhii Soomaalida wallahi billahi waxa ku dhahay waxa gabar ooynaya waxa gabar Facebook waxa ku iri like waxa dareemay guilty aan dareemay gabar waxa arkay shalax xiiran oo oynaysa gabadhaas oo kale waxay u baahan tahay mid dharka wadaa la buubuna waxa la weesaxan tahay gabar intii is soo qaawisa xaamila ah oo wallahi billahi talla madax inta iska xiirtay gabadhaas oo kale way xanuunsan tahay dadkii intay qabtaan waxay leeyihiin baasirada tahay saana tahay waa la sheer gareyna gabadhii la caynaya gabadhii lagu xadgudba gabdhii Soomaalida qurbaha markii la yimaado ay cidloodeen kaligooda isla hadleen
dhibaato mental ahaana gaartay. Depression Allah waxaa soo dhan waa qofka markuu depression haayo haduu daroogo sii cabo ama uu soo jeedkiisa badsado ama ay bulshadii takooraan wuu sii waalanayaa. Waxaa jiraan aniga waxaan arkay culummada sida wadaadkan mar walba magaciisu ayagu Cabdinaasir maala wadaadka reer waqooyiga magaciisa ii sheeg wadaad oo aqoonyahan waa Mustafa. Wallaahi ninkaas inay si fiican u dhegeystaan. Anigana waa jeclaan lahaa dhalinyarada mustaqbalka hadda jaamacadaha aadays inay bartaan cudurradan dhimirka, inay bartaan shrink wax la yiraahdo oo kuwa la hadlo cilmi nafsiga iyo takhaatiirta caruurta. Inkastoo aan qabin hadda kooraa waxaa dhacday islaan reer baadiye ah baa waxaa lagu yiri Soomaalida waa dad iska ducaysane baa waxaa lagu yiri wiilkaagii wuxuu noqday takhtarka caruurta. Markaasi waxay tiri waa ayaan daro oo muxuu waxbarashadiisa u dhameysan waayo oo u baran waayo sida dadka waaweyn loo daaweeyo. Marka ayaan daro ma haysato maba ogaba takhaatiirta caruurta. Adinkiya dadka bulshada waxaa la dadka socialka ku dhex dadka oo maxaa jira qol dad walba waxay leeyihin dad soo gaarsiiyo oo message-ka dadka gaarsiiyo oo laga rabay inay sheekadan u istaagaan oo waxyaabahan ay ka hadlaan. Waxaa moodaa Soomaali hadaa mahay haddii la caawa waxaa la leeyahay Cabdixakiin BR wuxuu sheeguu waaye dad badanaa dhahaan wuxuu sheeguu waaye waa soo duqoobo hadda xataa filimada waa joojiyo waxbarashada afka caawa saaki xalay shaqadan galayaan waxaan kasoo baxay duurada markaan kasoo baxay ilaahay maqlaayo oo ilaahay meesha nabad iga makixiyo arrin soomaaliyeedan sameynay midabada iyo waxaan sameynay calaam su-aalkii la kala gidiyo 20-ka artisto soomaaliyeedan meel isugu geeyo howl adag aan ku jiro ummadda soomaaliyeed afkiyan ku shaqalay maqaso hal wax hadaa qabatid oo lacagna waaye energy waaye time waaye wax kale ma qaban kartido ilmana waa joogaan iyo adduunkana waa saas wax walbana waa payment. Marka aniga inta iga aadanayd intaan waaye waa la shaqeeyey hooyada afka soomaaliga ciyaalka filimana ka samaysa waa arkay laakiin muduunka ma samayn karno wax filina. Maxamed Cabdullaahi Cali ku jiraa ninkii filmmakerkii ugu da'da yaraa Soomaaliya 4 filim la sameeyo hadda idaawanayo filmkii qabiilista number 1 iyo cusbo iyo ninkii la sameeyaa ku jiro. Marka walaalayaal waxaan idinka codsanayaa adigana ka codsanayaa walaashii muslimada iyo walaashii wiilasha dhalinyarada muslimiinta ah inaan ceebaha muslimiinta la faafinin. Haddaa aragtaan qof xunne wax wal markuu kuusoo sheergaray oo aa u tiraadi warheedhe waxaanoo kale hanoola imaanin inaad tirtirtaan wiilkaas Soomaaliyeed wejigiisa in la arka ma aha, gabadhaas in wejigeeda la arka anigu ma qabo, wiilkaasna wejigiisa in laga tiro qofka haysta sawiradiisa oo islaamnimo ah intaasaan leeyahay. Because wallahi waa ku damqanaysaa wiil saddex wiilii gabadhaan dhalay gabadheeda wax in la yeelo ma rabo, wiilasheedana wax in la yeelo ma rabo. So qofka dadka kalena waa la mid, marka iyaga nafteedaba in wax la yeelo ma rabo. Marka waxaan idin leeyahay wax xun intaa sheer gareynaysa Sheekh Mustafa iyo walaaladan waaweynka ah sheer gareeya iyo kabcada iyo sii loo dhisay iyo hadda xiska la maraayo iyo sii loo xijinayo waxaas sheer gareeya inta insha Allah biina baqa arba inaan mar u sheego gabdhaha Soomaalida waxa arba inaan dhaho si kala ragga loo karbaasho si kala hal iskaga celiyo. Laakiin waxyaabaha qaar wax meel la soo istaago maahan waxyaabaha qaar inta isa qadro arintan inaan joog sameeyo moqtay saddex joogan gabdhaha Soomaalida ka gaarsiiyay gabadha marka gabadha maasi gabadha badanaa waxay dhahayaan Cabdixakiin oo xoogaa lacag maa lagu soo siiyo ragga, macnaha dadka badankood waa dadka aanay ka siinin xoogaa waxbay ku fahmayaan. Laakiin gabadhaa si toos ii soo abaartay waxay ugu tiri eeyaa tahay oo nacalo ku yaala inbakuska igu soo dafnqaasa walaashii waxaan ku dhaha ma xanaaqin. Marka bicause haddaa artistata ama fikir mabli fikir tahay maaha inaa xanaaqin, waxaa yar walaashii maxaa ku casmiqaasi tiri saddex joogaan ka tiriyey tiri hal mar gabdhahaad ku shadabtay. Marka waxaa yar inteen ragga aan kor saarnaan aan wax ka sheegayo. Marka cadda ka bacdi xataa aniga xataa inaan ragga la kor saarnaado waa dumarka aan waxba ka sheegin oo aan la qabin una duceeyo. Marka insha allah biini llah alkariim dadaalka hala badiyo, dadaalka hala badiyo, wallahi wacyigelinta hala badiyo, sheegaynin waxa xun ilaaha idinku dhaarshayaa la sheer garayn cafi masaabax naftan meelay jirta qaaliya wallahi ilaaha og qofa maanta aragta bir maqlaysaa wallahi facebook wuxuu noqday maalin kasta qaracana yaalo maalin kasta like wallahi waxa oo facebook aad u xumaada ayaamahan dambe insha allah bulshada soomaaliyeed waxa la yahay aan ka fiirsano waxyaabaha aan sameeyneyno aan ka fiirsano subxaanallah
hadda kora wiilwaalka iyo meelaha lagu casuumay marka oo starska soomaalida imaadeen ee lix sano ka hor facebook waxa ahayn number 10 qaali mugta sax haddana ma la yaqaano macnaheedu ma fahanta ana waxa ma qaray ma wiido dad aad shay soo baxay iga caansanaa jiraan macnaha waa fahmi kartaa adiga marka waagoo waxay ahayd wallahi wallahi inaysan jirin VHS aad jirin DVD ma jirin social media ma jirin internet kan waxaas ma jirin VHS jaladii waaweynaa markaan soo baxay aad jireen oo anaga nafta keena copy aan naftaada loo qaajir adoo leh ISP number iyo copyright adoo leh studiyaasha wateen copyan jireen oo hal mar waxaan soo saaray laba filin markaasaan kii koowaad markaan lacag ka sameynay kii labaad aan ku qasaarnay waxaan sameyn jiray marka waqti dheer ay kugu qaadan jirtay inaad caan noqotid hadda uma baahna inaad caan noqotid waqti dheer uma baahno waxaan soo gadanaa telefoonka salsalaaxayo waa noocan internetka facebooka furanaysaa hawii idaarooda horta ka bilaabaysaa ma fahanta waxaweyne ku gudinaysaa maalinka dambenaa qaawana soo saaraysaa maalinka dambe nina kor iska laalixinaysaa maalinka dambe abdixakiim biyaari caatidiisaa geday maalinka dambe kuwa caloosha waaweynle kuwa bidaartale ha dhaafin adiga wax walba galwa marka ilaahay kaara ka dhigo filig subaga islaanta subag siireed odaga goorma ayaad markaa samaysay long time ed asideed waxa ka soo wareed 17 sano fadhis life aan ku jiraa gabadheeda waxay leedahay who is she dhuusa marka qaali waa salaamantiin dhalinyarada waa salaamiyiin kulligiin waa salaamantiin salaanta islaamka idinkaga taga ilaaha idinku dhaarshee islaamnimo ma aha yaala sheer garaynin walaalahaygu waxa igu baay wallaahi ubillaa utallaa waxa wiilkaas wajigiisa la arkay wax ceebo waaye qofka muslimka inaad ceebtiisa qarisid allaha kugu duwo ha fagfagin ceebaha islaamka biinilaaimkara idinkaga tagaa inaad ka gubatiin wallaahi si ilaahay mid gurigaada u badbaadiyo si ilaahay u badbaadiyo sharafkaada si ilaahay u badbaadiyo balaayo kaaga soo socotay adiga iyo shar kugu soo socotay intaasaan ku leeyahay salaanta islaamka idinkaga tagaya walaalkiin cabdixakiin haddii aan qaldamana halay cafiyo kulligiin cafisa iga tihiin kheyra idiin rajeynaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu one love